Kenya afaarahayna iskaga baxdo adaydan iskaga bixine in ka badan muddo 10 sano ah ay soo jiitamaysay dacwada badda ee u dhaxeysa dawladaha Soomaaliya iyo Kenya waxaa la filayaa in maalinta birita ah oo talaadada ah si toos ah loo soo saaro go'aankii kama dambeysta ahaa oo labada dawladood markaas ay ku kala garqaadan lahaayeen maxkamadda cadaaladda adduunkana ay midkood u xukumin lahayd ama Soomaaliya ama Kenya muddo laba jeer ah ayaa la damacsanaa in dib loo dhigo mid ka mid ah inkastoo dib loo dhigay markii labaadna Kenya ay dalbatay hase yeeshee dawladda Soomaaliya oo ka garnaqday oo diiday amarkaas dhanna ka soo horjeesatay waxa Kenya ay sheegtay in arintaas ay u sababaysay xaaladda COVID 19 oo gabi ahaanba dhaqaalihii caalamka halkeeyay hadaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar waxyaabaha ay ka yiraahdeen aan eegno iyagoo waliba diiday in marnaba aysan ogolaan doonin in dacwada badda ee u dhaxeysa dawladaha Soomaaliya iyo Kenya loo xukumiyo Kenya arintaasi ayay sheegeen inay dagaalka xigaan ee Soomaaliya waxay tiraahdeen ku mahmahda ninkii dulmigaada rabo boodkaadu qoryashta Kenya yaacne xadkeeday kusoo gudubtay Kenya saacadan laga bilaabane anaga uma dulqaadineyno dawladooyinka maaragtay oo jaarka nala ah annaga dhibaato badan bay nagu hayeen markay arkeen inaan soo kordhayno aan soo kubcayno markay arkeen waxaan ugu darnaa jirtay Itoobiya ugu darnaa jirtay markay arkeen maaragtay dawladooyinka caalamka inay Soomaaliya ay tahay dawlad markaas soo kubciisa markay tahay markay arkeen Kenya waxay bilaabtay edabdaro waxay bilaabtay qowleysatinimo ay bilaabtay marka yacni u dul qaadameyno haday markaas dagaal diyaar ay u tahay anaga waa nala yaqaana waxaana la yiraahdaa Soomaaliya nala yiraahdaa dad aan gabaneynin baan nahay Kenya tabarteeda ha ogaato Kenya naguma aado dawladooyin ayda maaragtay ka quwad sarayso ka awood badan anaga wax naga qaadi weeye haday edab darada ay dhaafi weyso maaragtay Nairobi maaragtay aan salaada jimcaha u dukunayna hadduu ilaa yiraahdo Kenya badda waa isaga baxday Soomaaliyana dacwadeeda way gudbisatay waa laga dhageystay hadhowdi lacala ka waran haday soo baxdo in badii Kenya loo saxiixo Soomaaliyana wax loo saxiixo horta waxaan ku sheegayaa marka ugu horeeyso aniga ma aragtay markaan wax isku hubo oo ma aragtay ama maxkamad leega dacweeyo ama aniga adiga maxkamad aan tagno in aniga waxa aan leeyahay lee xukuminaya aan ogahay adigana waxaadan lahayn in lagu xukuminaynin aad ogaanayso marka waxaan ku sheegayaa Kenya horta meeshaas maartay inay waxba ku lahayn ayay ogaatay in waxna loo xukumineynin ayay ogaatay marka Kenya maartay waan u digayaa waan la hadlayaa madaxdeedan la hadlayaa xildhibaanadeedan la hadlayaa madaxweynaheedan la hadlayaa Kenya afaarahayna iskaga baxdo adaydan iskaga bixine dhibaato maartay fool xun ayaa gaarayso waxaan si aad aad uga hadlayaa arinta muranka dhalisay ee Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeysa waxaan leenahay Kenya marnaba isku soo dayin inaan badda in xuquuq qaadatid marnaba isku soo dayin inaan oo maxaynaan birigaayna iyo badda in xuquuq qaadatid waxaan leenahay anaka maxaynaan dawladda oo adiga ka qubad sare ayaa meel saarnay sida Mareykanka oo kale iyo dawladda kale oo ayakana oo hoostaga marka waxaan leenahay waxaan siib dara ah Axmed Madow Axmed Islaam inuu ka hadli waayo arinta badda Soomaaliya waxaan siib dara ah inuu ka hadli waayo in Cabdirashiid Sharma arkay inuu ka hadli waayo ayaan siib dara ah marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inaa gacmaha u soo qabsatiin waxaan doonayaa in Kenya inay naga leexdaan Kenya Soomaali badda ayaa iska leh Kenya shaqo ma ku lahaa Kenya amaan hanseysa Kenya dooni meeno Kenya dooni meeno marna Kenya dooni meeno Kenya gaalo waa gaalo dooni meeno anaka Soomaaliya iska leh badda Soomaaliya iska leh Soomaaliya iska leh Kenya haddii baddeena ay safar gashato waan jihatimeena Kenya anaga iska leh Soomaaliya badda Soomaaliya anaga iska leh cid ka hadana maado talaabo ay ka qaadeena gamida shacabka jowr ku nool Kenya ma ogolin haday tiraha dabax kama jira haday tiraha rag iyo haween saan u leenahay faraha ayaa la galayna Kenya waa gaalo anaga dad islaanaha gaalo wax nagala ma dhexeeyaan mana doonayna mana rabno maalinta berita ayaa la filayaa in si toos ah loo soo saaro saacadda marka ay geeska Afrika tahay saddexda galabnimo waa 9 saac oo buuro ah Cumar Guux warbaahinta City Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.